dib looguma laaban dagaaladii sidan oo kale ahaa. Muhim ma aha inaad ogaato ama maqasho daryanka madaaficda iyo rasaasta. Caalamku wuu isbedelayaa, sidoo kale waxaa isbedelaya habka loo samaynayo isballaarinta awoodeed iyo gacan ku dhigideeda. Waxaa kor u kacaya qiimaha arrintaasi ay leedahay iyo dadaalada lagu bixinayo. Dagaalada noocaasihi waxa ay ka socdaan inta ku wareegsan xeebaha qaaradda Afrika, waxaana ka socda tartan weyn oo loogu kala jiro dekedaheeda. dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caalamku maaha mid hakad gelaya ama istaagaya. Sidii gacanta loogu dhigi lahaa marinada muhimka ah, dowladuhu waxay u kala ordayaan sidii ay mid walba marinkaasi muhimka ah ay ugu yeelan lahayd meel u gaar ah qiimo kasta ha ugu kace. Dowladaha tartanka ku jira waxaa ka mid ah Shiinaha, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar. waxaan dul istaagaynaa derbiga ka dambeeya tartankan, waxaana eegaynaa dekedaha ugu muhiimsan istaraatiijid ahaan qaaradda Afrika. waxaana arrimahaasi aan ku furfuraynaa barnaamijka Xarbul Mawaani loogu magacdaray ee dagaalkii dekedaha. dekedda Doraale ee Jabuuti waa xarunta ugu weyn ganacsiga Bariga Afrika. waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq mugleh 24 saac, kaasoo aan kala joogsi lahayn sannadkii oo dhan. sida uu sheegay World Bank, Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha ugu horreeya ee horumarka ka sameeyey dhinaca dekedaha. sidoo kale hay-adda ganacsiga adduunka ayaa sheegtay in Jabuuti ay tahay dowladda afraad ee qaaradda Afrika ee awood u yeelatay isku xirka ganacsiga adduunka bari iyo galbeed. kadib markii uu aad u kordhay tartanka ganacsiga, Jabuutina waxay albaabada u furtay dhammaan dowladaha adduunka inay maal gashtaan waddankooda. intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii laba jibaarmay khilaafkii Jabuuti iyo shirkadda DP World. waxay arrintaasi sababtay ugu dambayntii in sannadii 2018 dowladda Jabuuti ay ka baxday heshiiskii DP World, waddankeedana ay ka saartay, iyadoo Jabuuti arrintaasi sabab uga dhigtay in DP World ay ka hortimid masaalixda Jabuuti, sida in ballaarin iyo horumarin lagu sameeyey dekedda ayna hor istaageen waxyaabo badan oo lagala soo degi lahaa dekedda Jabuuti, kuwaas oo u wareejiyey ama u xawlay dekedda Imaaraadka ee Jabal Cali, ayna halkaas Jabuuti ay ku dhaaftay faa'iidooyin tiro badan oo waridaadkaas ama waxyaabahaas la soo dejin lahaa ka soo geli lahaa. Abuukar Cumar, madaxa dekedaha Jabuuti, ayaa la weydiiyey, mar haddii aad heshiiskan saxiixdeen soo ma ahayn inaad u hoggaansantaan? waxaana uu ku jawaabay sidan: waxaanu nahay dal yar oo aan khibrad badan lahayn, way jireen inay waxyaabo badanna hoos mareen, sidaa daraaddeed كما تعلمون عندما تتفاوض للمرة الأولى حول عقد لبلد صغير ومع خبرة قليلة تحدث مثل هذه الأخطاء لكن إن وقع ذلك مع شريكك بحسن نية فيجب أن تجلس سويا وحانو نهاي دليار وأن خبرت بضان لهين ويشرين إناي وحيابة بضان نهوس مرين سيدا دراد ديد مدو كسيمان أفر سنو أيانو ويديسان إناي DP World إناي هشيس كا قضو باكو شرفو دايان وحكا بدلان ويسان نغاد ديدين إيغو كود دو دايا هشيسكو واو في عانيهي mar haddii aanu nahay shuraako dan wadaag, isla markaana aanu xaggayaga ka garwaaqsannahay inaanu heshiisku dheelitirayn, waxaanu filaynay inay nala qaataan soo jeedintayadii balse may dhicin. waxaan kaloo caddaynayaa markaan isbarbardhigo xilligii DP World ay gacanta ku haysay dekedda iyo wixii ka dambeeyey oo aan heshiiskooda joojinay, waxaa u dhexeeyey farqi weyn dhinaca faa'iidada. intii annagu aanu la wareegnay dekeddeenna 32% ayay kor u kacday dhinaca shaqada iyo faa'iidaduba. dhanka Soomaalida, cabsidu waa ay badan tahay, dowladdu awood weyn ma laha, shacabkuna ma garowsana dagaalka dushooda ka soconaya. marinka Baabulmandab ee ay dhacaan dekedaha Berbera iyo Boosaaso waa marinka ugu mashquulka badan dunida ee badeecaduhu ay ka dhoofaan. 12% ganacsiga adduunka oo idil ayaa halkan mara. maalin kasta waxaa ka goosha 400 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Imaaraadka ayaa ka cabsi qaba in dekedda magaalooyinka dhaca marinka badda cas ay gacanta u galaan dowlado kale oo aan iyaga ahayn. Soomaaliya waxay ku taallaa xeebta ugu dheer Afrika, waxaana ay leedahay 4 dekedood. mid waxay ku taallaa caasimadda dalka Muqdisho,
waxa maamulo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis socon doona 20 sano 45% kharashka ka soo baxa waxaa lagu hormariyaa dekedda iyo adeegyadeeda waana mid ay dowladda Soomaaliya ku qanacsan tahay ayna ka muuqato in faa'iido wadaag uu halkaasi ka jiro laakiinse dekedda boosaso iyo berbera waxaa gacanta ku haya shirkadda DP World waxaana gacan ku hayntooda ka dhashay shaki iyo khilaaf saameeyey Soomaalida oo dhan dhexdeeda DP World ayaa heshiis isfahan la gaartay Soomaaliland muddo ku sugan 30 sano sida ay muujinayaan sawirro satellite oo aan helay Imaaraadka Carabtu wuxuu halkaasi ka sameeyay saldhigyo ciidan oo cirka iyo badda sidoo kale DP World waxay heshiis soconaya 30 sano la gashay Puntland taas beddelkeedana lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Maryan Aways Jaamac ayaan weydiinay ogaalkeeda heshiisyada labadan dekedood waxa ay ku jawaabtay الحكومة الصومالية بإمكانها الحديث عن الموضوع عندما تكون طرفا في الاتفاق أرن كان دولة الصومالية وحي وحكا شيء كرتا مركا هشيسك قيب كاهيد أما يقبتو كاهيد أناقو كدولة دهان هشيسك وحان كما قلنا يورباهين تا إن هشيس ودى قلان دي بي وول إمامل كصومالي لان دولة الصومالية نوح دورا كمالحان هشيسكاس سيدان أغن هاي مدحوينا دولة فدرال كاهي الصومالية مرر بدنا يوسي عدو الشيغي إنو سور دوينيو damaan dhinacyada hay'adaha maalgelinta iyo horumarka ka sameynaya dekedaha Soomaaliya laakiin waa inay soo maraan dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda dekedaha ee dalka lil hukuma bishaan mawana faqad fassarna hadii khutwa ala annaha intihaak sarikh madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa 3 jeer ka codsaday dawladda imaraadka carabta in heshiiska DP World la hakiyo dib u eegidna ay ku wada sameeyaan laakiin imaraadku arintaasi dhagjala quma siin dhinaca kale dawladda Saudi Arabia ayaa iyadu arintan soo dhex gashay waxaana dawladda Soomaaliya u sheegtay inay dhexdhexaadinayso Imaaraadka iyo Soomaaliya laakiin Saudigu ballanqaadkii uu sameeyay wali talaabo kama qaadin dibna uma soo hadal qaadin qodobada kale ee barnaamijkan lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in ganacsadaha reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore mucaaradna ku ah xukuumadda Jabuuti fadhigiisuna yahay Imaaraadka Carabta waa maskaxdii ka dambeysay heshiiska isku xirka DP World iyo Somaliland waxaa sidoo kale ku jiray in qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo lagu tilmaamay in qoyskiisu barnaamijkan ay lafdhabar u ahaayeen heshiiskan iyagoo musuqmaasuq malaayiin doolar ku kacay iyo dana gaar ka sameystay ميناء جيبوتي علاقته بميناء بربرة هي علاقته مع زوج ابنة الرئيس السابق لأرض الصومال وكان ممثل الصومالي لاند لدى دولة الإمارات العربية المتحدة وبما أن عبد الرحمن بوري ارتبط بالإمارات وبمشروعها في إدارة ميناء جيبوتي كانت له علاقة مع هذا الرجل وكان له دور كبير في إتمام الصفقة ولذلك كان يريد أن يتولى إدارة ميناء بربرة سيدوك البرنامج كو حلوغو حسي إن شركة الدهب شيل أي برنامج كان يدون الأنك إذا دبادي كري حيسي هشيس كان ما داما أي دنيني سي إناي كهشو فإيدا بضان لعقاها بضان أي بنكي إذا لصومرين أيو تاسو أي ربتي إناي آمنات عالمي أي كهشو marka Soomaaliland iyo DP World lacag malaayiin dollar ah sanad kasta ay isku dhaafsadaan sidoo kale barnaamijka ayaa lagu soo qaaday in shirkadda dahab shiil ay lacag badan ku bixisay in laga saaro Google search machine 20 wari ugu horeeya marka magaceeda la baaro waxaana xogtan bixisay shirkadii ay heshiiskaasi la gashay jaa ilayna amil fi fatra sabiqa yudaa dahab shiil وهي أكبر شركة لتحويل الأموال في القرن الإفريقي. كانت مشكلتهم أنه عندما تقوم بالبحث على جوجل عن اسم الشركة صور رأي مقالة ستلايت أولها لأي موجنة إن شركة DP World عن وحور مرين إيا بلارين أكو سمين لما عندك ديها إلا وريكتي لغسو بلا بلا بكون شان يتوان لنا عكالنا مقالة ستلايت أي موجنة إني هوسو دعين دقداقي جنعسي دكادها أي قعانتكو هايين سيدا دكادة عسمرا لكن سيقوبها سبادن كودا يو استعمالان سلقية عيدا
2018 muuqaalo satelayt iyo sawirro ayaa muujiyay in dekedda Asmara ay taagnaayeen gaadiid gaaraya 13 oo badankoodu ahaa kuwa dagaal oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale muuqaaladan ayaa muujiyay in dowladda Imaaraadku ay xeebta Eritrea ka samaysatay xabsi sira, kaasoo lagu xiro maxaabiis laga keeno waddanka Yemen. Cabdirasaaq Jubba, Theatre.